أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كستو دوالا ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنما أحد خلوبة حساسية ينوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسية مرهم با إن رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وشرحان يهي حلك مدحتين مدى قرنكا في الصومالية أول عق حوجن كبحيني سحد البين أبور أهي يوجد كلاجل يهاي قارك مذا الشخصيات كبروباغان تذا أفافية في الصومالية قارها فرماجو وجهر ريو قادم كأقابل سنقبل كبنادر علي يرى علي أياسا عديه اللصو دافي سوين براها بلوشدا أفافية ورر شيغيا إن رئيس الوزارة الروبل إسكو الشراحة يوحيل كمدحتين مدى صوماليا في الصومالية أيافا فين تور كاني كبحيني سلعق أدحوغن وجيد كانوا إن الأفضوب هذا الهين تكدل تاي خارجين تألاه نحاريستي حلبان الدآمين محمد عبدي أولو ديلي سيدي لو دبولي لها كيس كيكران تهليل فارح او كم بقان قعان تا كوح دا دوحان فرماجو يدلاغ قزلا فهد ياسين كوح دا وقتي قو كدما داي ايا عان كو اه ان اي بدلان موجد هذا الهين تا ايجا كدن كا اهي حلي يدا قار وحا اي مليغ يان فلال امن الدرو اهي او ريبا سامين حوغن سيبول شدا اوه المامان دا عدا دا ايجا لغو تهميو مركاسنا وحا اي دير دا سارا يان ان ماشا كساران دارين كدل كالاو نحاريستي امنو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وحو هوري وعديي إن أوسان كميد إحين ترتمياش السند كاني وطاقن ترتن كمدح وينا صوماليا هسيشي هدي أوغو آنصدو إنو بدلو موقف كيسي هوري وحا حقيق أهي إن أوسان إسبوعان إيا كان حيقبا كود واقي دونين مشرحني مديسا لما سببو درتود كو رئيس الوزارة روبلي واقر حياها دورا شوين كا إيا هقان كا أمني قدالك هدي او إس شرحو وإنو مركا هوري لما يو دورا شوين كا بارلبان كا إسلا مركاسين إس بدل رسمي آهي كو سمي إيا هقان كا لامها أمنيغا أو هدقا عانتا أغو جيرو فهد إيا فرماجو أو لا شقيا أو ركال شباب لابو رئيس الوزارة روبلي هدي او إس شرحو كومسو آدين أيو حلي او ولي قوين يهي ديجا حلي باند آمينو إيا شعب كي بلد ويني أو لو بيكسلي كيس او إساقو قل كي سحيو مانا أسو روضا إنو مروغا دا إيه حد جرتا دماشاق وبدلو محمد حسين روبلي وحاسي وين لو أمانا يا دور كيسا سياسة دي دي اوغو ييران لحذي بلود إلا صو دافي وحونا كسبالي تاغير حوغن او قدها إيا ديباد أحبا تاس أيانا معقول كديجيسا إنو بدلو موقف كي سي هوري ونا إستاقو قبشادا حلكا وغو سرية دالكا waxa midaasi u sii dheer Roble wuxuu saameyn xoogan ku lahaa doorashooyinka wuxuuna inta badan soo xulay xilibanada reer waqooyiga iyo banaadiriga ah halka uu galaan gal badan ku lahaa qaar ka mid ah doorashooyinka ka dhacay maamulada si kastaba ha ahaatee filo Soomaali lacag xoogan ayay ku bixinaysa koo waxana loo adeegsaday Cali Yare Cali Cali Jeeb ku jiray isla markaasina lacag xoogan ayay ku bixiyeen baraha bulshada sidii been looga sheegi lahaa Roble inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka haddii uu rabo in uu xilka isku sharaxo markii ay gabi ahaanba soo dhamaadaan gudoomiyaha baarlamaanka isla markaasina la doonayo in lagu dhawaaqo waqtiga la qabanayo madaxweynaha ayuu ku dhawaaqi karaa fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media bismillaah alhamdulillah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah baad assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu dadka soomaalida meel joogan baa salaamina munaasabadan waxaan rabnaa inaan uga hadalno ayadoo doorashada lagu soo dhawaanayo xaaladda amniga oo faraha ka sii baxaysa oo aan ognahay hal maalin gudahiisa in magaalada Muqdisho gaar ahaan Afasyoni weerar Al-Shabaab Al-Qaacida ilaa uu ka dhacay dad ay ku dhinteen sidaas oo kale magaalada Beledweyne murugadii ka dhalatay weerarkii loo geystay xil dhibaanada amniga iyo dadkii kale deegaankaas lagu weeraray oo ay u geysteen Al-Shabaab ma arriga xisadu inaan la qaybsano ugana tacziino marka waxaan uga tacziineynaa ahalkeedii iyo dadkeedii iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed dhamaan dadka gobolka madaxdiisa iyo shacabkiisaba waxaan leenahay sabar iyo iimaan Ilaahay uu naxariisto qabrigeeda Allah uu waasiciyo dhamaantood inta dhimatay geerida inta la hubo oo hadda la sheego 48 waana u badan tahay inay ka badan tahay dadka dhaawacaana inta la hubo la sheegay waa 101 waxayna u badan tahay inay ka badan yihiin marka runtii waa khasaare weyn oo aad iyo aad weyn marka si gaar loo sheego hadda gabadha xil dhibaanada oo runtii qof firfircoon oo siyaasadda ka muuqata ahayd yacni runtii xilli ay u diyaar garoobayso inay doorasho labaad ama markii saddexaad ay ku soo noqoto in la beegsado aad iyo aad wax u xun waaye
dalkaana sida ogtihiin isla markaasba waxa ka dhacay weerar kale oo asagana ka dhacay afasiyooni oo dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen taas waxay muujinaysaa sida amnigu uu isu xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayay inay qabsoomaan waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas ka lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro haddaana sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna dowladnimada ma hirgeli karto marka ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahaad dhibaateynta ama ka qayb qaadashada in loo helo cadaalad waa arrin takaliya oo looga qanci karo arrintaas intaas markii aan ka gudbo waxaan la soconnaa dalka doorashooyinkan xilliga ay jiitameen waa xilligii ugu dheeray marka kullamaa doorashooyinku ay sii dheeraadaanna waxay abuureysaa khalal amni ah waxay abuureysaa dhibaatooyin dhaqaale waxay abuureysaa dhibaatooyin siyaasiya marka waxaan wada ognahay in dhowr mar dib loo dhigay jadwalka dib looga dhacay marka waxaan ku adkeynaynaa dadka mas-uuliyiinta ah mas-uuliyaddaas qaatay inay ilaaliyaan waqtigii iyagu ay sheegeen oo maxay ahaato dhowrka mar dib loo dhigay in lagu dadaalo markaan inaysan dib uga dhicin waqtigiisa waqtigeeda doorashadu taasoo aan aaminsannaha dalka inay xal siyaasiya xal bulshadeed xal amni u tahay maxaa yeelay dalkaanu nidaamka uu doortay waa nidaamka dimuqraadiga ah dadku inay doorasho xura galaan isdoortaan ciddii guuleysatana lala shaqeeyo taas ayaana waxaa lagu heli karaa deganaasho siyaasadeed iyo horumar iyo amni iyo cadaalad lagu heli karaa marka waxaan adkeynaynaa xoojinta iyo inaan laga weecanin barnaamijka siyaasiga dalkaani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo amni iyo siyaasadeed kulligoodna waxay xiriir la lahaayeen doorashooyin marka in loo arko inay yihiin waxa ugu habboon oo dalkan maanta yaalla inay yihiin doorashada inay u dhacaan sida ugu hufan waxaan ognahay doorashooyinkan sidii la filayay oo ummadda soomaalida adduunkuba ay maleynaa inay u dhacaan iyo siday u dhaceen inay aad u kala duwan tahay la dhihi karo ilaa hadda waa doorashooyin lama dhihi karo laakiin haddana annaga ma rabno inaan ku mashquulno wiil iyo gabar soomaaliyeed oo tolkooda ama ahalkoodii mataqaanaa ka raadinayay inay xildhibaan noqdaan iyo sida ay wax ku heleen waxaan rabnaa waxaa hadda dambe in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo mugdi laga ilaaliyo si ay waxay hore laftigooda ay u heraan aqoonsi haddii marka khaladka uu sii socdo waxaad garan kartiin waxa ka dhalo kara marka waxaan leenahay doorashooyinka in la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la ilaaliyo hufnaantooda aad iyo aad ay ugu tahay muhiim dadka soomaaliyeed iyo dadka ka qaybgalaya doorashooyinka aad iyo aad aa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka